kulan warbaahineedkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaahin axmed ay ku weheliyeen qaar kamida gudida u diyaar garowga xuska munaasabada 18 kamay oo ka dhacay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ayaa wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed oo la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in xuska munaasabada 18 kamay ay dhacayso waqtigeedii caadiga ahayd taasi oo ku beegay 18 bisha may waxaanu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha in xuska 18 may waqtigan uu ku soo beegmayo iyadoo lagu jiro waqti Ramadaana isla markaasina waxa uu fariimo kala duwan u diray shacabka Soomaaliland isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa ka mid ah hadaladiisi rigo ka hadlay magaca gudigan oo gudoomiye ka ahay aad iyo aad noogu mahadnaqayna aniguna si gaar ah ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee xilkasnimada leh ay u fulinayaan hawlaha 18 may marka ugu horeysa 18 May waxa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qaranimada Soomaaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yaraa Arbishmay. Sannadkii hore waxay noqotay maalin oo ay sababto ahayd Ramadaan baa maxaan ku dhahday. Maalin kula ka horreynaysay. Hadda iminka bisha Ramadaan waxay noqonaysaa bisha 6-deeda iyo haddii Alla idhaahda aynu filayna marka 12 casho dhowdhow baa ka hadhaya 18 May suuragal way noqon kari waday inaynu qadinno oo aynu maalintaas soo qadinno sidaa la ajligeed waxaynu maxaan ku dhahdaa ay ka dhiganaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaaldeg shacab weynaha reer Soomaaliland ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ku nool ee haybadda iyo sharafta leh ee xorriyaddan aad iyo aad u soo gartaadiyey ee nabadgelyadeeda iyo maamulkeeda iyo dowladnimadeeda iyo qaranimadeeda aad iyo aadka ugu soo waxaan ku dhahdaayay uga soo shaqeeyey ee halkan ka dheer u soo maray ee nabadgelyadeeda soo xasiliyey ee suurageliyey maanta inuu dalka Soomaaliland uu nabadgelyo uu ku suntan yahay caalamkii adduunyahuna uu inooga markhaati furay dalal badan oo la aqoonsan yahay oo mantaqada ku wada nool yahay iyo kuwa aynu qaarada ku wada nool nahayba nabadgelyada ka aynu kaga fiicannahay waxaanu ku wargelinaynaa oo ogeysiinaynaa maadaama aynu dabaaldegayno 18 guuradii waxaan ku dhahday qaranimada Soomaaliland ka soo wareegtay inaynu maalintaas si wanaagsan ugu diyaar garowno dadweynuhu u diyaar garoobo magaalooyinka laga shaqeeyo bilicdooda iyo nadaafadooda cid waliba gurigeeda iyo hoygeeda ganacsiga ay ka shaqeyso in lagala shaqeeyo maamulka iyo nidaamka dowladda gaar ahaan maamulada dowladaha hoose nadaafadda magaalada gaar waxaan u faraynaa gudidu u faraysaa maayarada degmooyinka kala duwan ee heerarka kala duwan leh inay siday u dhan yihiin aada looga shaqeeyo magaalada magaalo walba bilicdeedu ay soo baxdo ganacsatada guryaha deegaanka caadiga ah dadka maxaan ku dhahdaayay ganacsiga magaalooyinka waaweyn ku haysta iyo dariiqyada waaweyn inay aad iyo aad uga shaqeeyaan inay la shaqeeyaan maamulada waxaanu kaloo doonaynaa inaanu ka sii dardaaranno dadkana aanu wargelinno had iyo jeer maalinta 18 May dadku isagoo dabaaldegaya farxadda awgeed dhallinyaradu aad bay gaadiidka u socodsiisa waxaan ku dardaarmaynaa in gaadiidka la joojiyo oo la xakiyo ilaa iyo inta laga fasaxayo maalinta dabaaldegga uu la gelayo ee ciidamadu marayaan ee qalabka gaadiidku marayo in dadka maxaan ku dhahdaayay loo naxariisto ciidamadu inay raacaan awaamiirta iyo nidaamka boliiska iyo taraafikada ayaamaha ka horreeyana waxaan doonaynaa in gaadiidka la yareeyo socodkiisa la yareeyo weliba habeenkii la yareeyo asbaabo fara badan ugud inaynu u yareyno wixii qabaaniina iyo wixii nidaamaha soo marana maxaan ku dhahdaayay laga sameeyo baada saxaafadda waxaanu kula talinaynaa waa maalintii qaranimada Soomaaliland ee qaranimadii Soomaaliland ha la bandhigate dadkeedii waayeelka ahayd ha la wareysto taariikhdeedii maxaan ku dhahdaayay
ilaa iyo ingiriiska iyo ilaa iyo daraawiis iyo ilaa iyo meel walba ha la soo bandhigo facebookyada iyo saxaafadda wixii yar yaraa lagu sii dayn jiray maantoo kale ummad waliba maantoo kale qarannimadeeday ayay ka hadashaa marka qarannimadeeduna astaamay leeyihiin astaamahaasaa lasoo bandhigaa idinkana adi aan waan idinku mahadnaqaynaa maxamed cumar daariq star tv hargeysa